قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي بامهد اسكال والعليال ما أنت نوامان انتي سدحاد اي مؤتمر كيني كواد اي جارية دا الصومالية اي جرماني محاضرة إنما أنت نحوي عوان كذا إن شاء الله تعالى ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون قولك إلهي سبحانه وتعالى بأو عنوانه أو معنى هذا يا هاي سليدينا هنا مرقوننا أذن كاسرين هدي ذا شرطية إن شاء الله تعالى يمكرفونك وحاوقتك هيا شيخنا محاضر كأه شيخ مصطفى حاجي إسماعيل فليتفضل مشكورا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الحبيب محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد قال تعالى في محكم كتابه قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين أخوتي في العقيدة إن درسك كان ولعله كنت تلقى لنا ما أنت كهد لو آيات قرآنة وفي سورة آل عمران كشرته آية بقول صدن يا سجالات آل عمران آية دتن يدور كآية دكه ريا آية دكدم بيابا وحيوها ين تعقيب وحيسود دجين وقت جي نبي عليه الصلاة والسلام يصحاب يسوي كصوب بحين دقال كي أحد لورنشري sidayn wada ogsoonahayna dagaalkaasi muslimiintu markay galeen dib badan ba soo gaadhay waa galeen muslimiintu dagaalka kan iyagoo kooxa dhowr boqol oo iyaga kamida munaafiqi ba kala hadhay abdullahi ibn ubay ibn salul loo oran jiray kun qof meelahaas iyagoo ah ninkaasa safkii khalkhaliyay saddex boqol dad ku dhadhow buu la laabtay todobadii boqol oo soo hadhay baa dagaalka galay nebigu calayhi salaatu wasalaam koox buu meel saaray buura kontaneeyanina wuxuu yidhi halkaa fuushanaada ha soo degina wax kasto haddaa aragtaan shimbirahoo madaxayaga haadoo nagu dhacaysa haddaa aragtaan hanoo imanina idinku halkaa ilaaliya dagaalkii markuu dhacay markiiba gaaladii waa lala kacay waa dhawar jeediyeen dabeetana nimankii buurta saaraaba waxay yidhahdeen war yaadheen tii nebigu meesha fuushanaada wuxuun buu uga jeedun daynaan cidi xagga dambe iyo meelahan laga imanine gaala waa aragtaanoo jabe eh haniimad ayaan laynooga dheerayna xoolaa wax ka doonanaba yidhahdeen cidi waxba noole eh ninkii amiirka u ahaabaa wuxuu yidhi aniga nebigu wuxuu igu yidhi halkaa fadhiyo kasoo kici maayo qolo kale waxay yidhi war raga tagolado meesha maxaynu ka qaban waa ilaalinayne mar haddii gaaladiiba jabtay haniimadan wax ka boobayna waa laga soo cararay
ninkii amiirka ahaa Khalid bin Walid oo gaal ah oo koox fardoolaya wata oo meel uu ka galo dagaalkaba lahaa ayaa arkay fakadii in qoladii ka soo daadagtay, dabeetana uu soo dabamaray ninkii buu dilay amiirkii iyo intii meesha ku harsanaa, dabeetana xagga dambe muslimiinta laga soo galay. Dagaalku gelinkii hore u muuqday inay muslimiintu guulaysteen oo nimankii gaalad la jabiyey oo xoolahoodii la guranayo ayuunbaa mar qura labada dhan laysaga dhawaaqay, dabeetana muslimiintii waxaa la geliyey meel yaroo cidhiidhiya waa la laayay. Dagaal xoogan baa dhacay, waxay u muuqdeen muslimiintii marka kan in la jabiyey. Dadkii waxaa ku dhacay dagaalkii oo dhexda maraya ayaa ibliis ka dhex qayliya, wuxuu yidhi ina muxamedan qad maat qad qutil, nabi muxamedna la dil. Saxaabadii markay maqleen nebigiina la dil bay dhaheen, oo maxaa hadhay dahdaa ummadda nebigeediba dhintay ma war baa u hadhay. Raggii barh way jabeen oo orodkay ka carareen meeshii madiinay galeen, barh way iska fadhfadhiisteen, de maxaanu dagaalamay haddii nebigiiba la dilay, meel bay iska fadhiisteen. Bar waa iska sii mintidayeen. Sacad ibn Rabiic axadu saxaaba soo maray, niman saxaabadii waaweyna ka mid oo meel fadhiya, wuxuu yihi war maxaa dhacay? Waxay dhaheen dee nebigii la dil, oo nebigu hadduu dhintay buu yihi wuxuu ku dhintay ma idina ku dhimataan, maxaa meesha la fadhidaan? Wuxuu ku dhintay nebigu ma idina ku dhimataan, maxaa meesha la fadhidaan? Gaaladii nebigii iyo 7 saxaabiya la joogabay markii dambe oo meel dhinac u gortay bay soo gaadheen. Waryaa inaga dhicinaya saxaabadii baa kolba mid u baxaa, nimankii baa la laayay. Cala kul xaal, jab weyn baa muslimiinta soo gaadhay marka sidaa loo eego. Laakiin jabka kani wuxuu ahaa daris Ilaahay uu barayay subxaana wa tacaala, daris nolosha ka mid ah, noloshu guul qura maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanka watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, waa maalmo dunidu waanan isugu kiin warwareejinaya. Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa, waa daris nolosha ka mid ah. Muslimiintii dhibtu waxay gaadhay xad uu tilmaamo ama xad aynu odhan karno nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam koofiyadii madaxa kaga jirtay madaxay ka gashay, meelaha kan waa ka muday, ilkahan badh baa laga riday, ilig baa laga jabiyey. Salaadii duhur maantii dambe maalintaasi sarajooga uu ku tukan kari waayey, fadhiguna buu ku tukaday, bale buurta Uxud markii loo sii baxayey meeshii buu fuuli kari waayey ilaa ay noqoto in loo gargaaro si uu fuuli karo. Adeerkii Xamse waa la dilay, rag waaweyn oo 70 iyo saxaabadii waaweyneed ka mid ah ayaa dhintay. Jab weyn baa muslimiinta soo gaadhay. Jabkaa dabadeed baa Ilaahay qur-aan badan soo dejiyey. Qur-aanka ka soo degay suuratu Uxud jawaanib badan oo nolosha ka mid u ka warramaya oo si fiican wax laynoo tusinayo. Casrigan aynu joognana runtii u baahan si wanaagsan loo akhriyo, dadku si fiican u fahmaan. Haddaba qayb ka mid ah oo aayadani ka mid tahay haddaynu tilmaamno, awalan Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanduru kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. War dunidu hadda ma bilaabin baa Ilaahay leeyay. Idinka hortiin taariikh baa jirta dunida soo jireena, ee bal dadkii hore kibray ama alla beeniya ama bal meesha ku dambeeyeen eega. Dunidu maaha wax hadda bilaabmay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Idan taariikhdu waa tajaaribtii ama waa waayo aragnimadii bini aadamka ee dhabta ahayd oo u baahan qofku inuu si fiican intuu u daraaseeyo wax badan lagala soo baxo oo wax badan laga faa'iidaysto. Kadib baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa bacda aaya, walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum ulaclawna in kuntum muminiin. Muslimiintii jabtay ee caynkaas ku dhacday ayaa Ilaahay wuxuu yidhi walaa tahinuu, ha daciifina, ha liidanina, liidnimayay idinku dhicin. Walaa taxzanuu, ha murugoonina, oo murugayay idinku dhicin. Waantum ulaclawna in kuntum muminiin, idinka koreeya baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, haddaa tihiin muminiin baa la yidhi. Aayadkani waxay soo degeen iyagoo muslimiintu jabeen oo waxaasoo dhibi soo gaadhay. Aduu waxaad qiyaastaa imika haddii dowlad inta dagaal lagu qaado ilaa la yidhaahdo madaxweynihii wuu dhintay, maxaad u malaynaysaa?
dagaalkii lasla galay askar laga waramayo janana iyo meelaha ma joogta madaxweynihii baa la dilay haddii la yidhaahdo waddanka sidii dagaalka loogu waday yacni waxa la dareemayna waxba kasoo harin had bay muslimiintu joogeen lagu dhawaaqo la yidhaah xataa nabi maxamed baa la dilay warka ay uu soo baxo ilaahi subxaana wa tacaala waa ka u tilmaamaya markaa balaayooyinku in daraaso laga qaato wamaa muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين إلهي وحلاي وما محمد والنبي محمد معها الرسول رسول الذي كهري هرتي أي رسول الله تغين مو يعني إيه الدين لديلو أما أولنطو ندى يدون تبه أو دعدي مدينة كنقر إنسان بها إلهي إلهي سبحانه وتعالى يعني وحا إلهي تلمامي حتى النبي قوويني هدو أولنطو islaam weynu jirayo qofka muslimkii markaa maaha qof ashkhaas ku xidhan aw hebel hadii la dilay inay dunidu kula madoobaato ama madaxweyne hebel hadii la dilay inay dunidu kula madoobaato ama maaha qofka muslimka waxa la barayaa mabaadi inuu ku xidhan yahay rabbina uu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala idana aanu jabin saa awgeed ayaa ilaahay wuxuu mu'miniinta barayaa lalay war xataa nabi maxamed hadii la dilo ama se uu dhinto miyaa dib u noqonaysaan baa ilaahay leeyahay haddaad dib u noqotaan falan yadur allaha shay ilaahay hadda waxba maydan yeelin baa laleeyay subxaana wa tacaala qofka muminka dhibi way soo gaadhi kartaa laakiin waxaa laga rabaa kow athabaat cala almabaadi dadku inay mabaadi'dooda iyo diintooda iyo caqiidadooda haystaan laba qadarka in lagu sabro saddex athiqatu billaah ilaahay subxaana wa tacaala in kalsooni lagu qabo afar waxaad u baahan tahay tajaaribta nololeed inaad daraasayso ogaato nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maka jooga oo saxaabadiisii la laynayo la dhibayo buu dhex joogay wuxuu dhex joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo abubakar inta la tumo cadceedda la dhigo dhagaxlaabta laga saaro si kasta marka loo cadaabo torjar loo dhameeyo ayaa inta xadhig yar lagu xidho ayaa yaryarka loo dhiibi jiro meelaha la warwareegi jireen waa nin muslima oo xadhig ku xidhan yahay oo torjar ku socdo oo meelaha lala wareegayo nebiguna joogo waa arkaya maanta may bilaabmin iyadoo muslimiintu waa joogaan inuu daciifo ama dad la laayo ama xabsi la gala ama laiscadaadiyo ama laistumo taariikhda nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay caan ku tahay waxa weeyaan nebiga haddaad taariikhdiisa daraasayso noloshoo dhan baad waayo arag u noqonaysaa waayo nolol nooc ka mid o aanu soo marini ma jiro isagoo la tumayo wuu soo maray inta caruurta iyo dumarka lagu diro dhagax inta markuu qabtay maxaa ku dhacay taif dhagaxba iyo dumarka iyo caruurta lagu diro dhagax baa lagala daalay dhiiggii ka yimi isagoo kabihiisa ka horayaan buu iska soo noqday wuu soo maray isagoo raggiisa lagu horlaynayo lagu hor torjar garaynayo la tumayo wuu soo maray isagoo isaga dil lala raadinayo la eryayo la caydhinayo uu godgelayo kolba wuu soo maray isagoo xoog badan oo faatixo 10,000 oo askari wato qabsaday magaaladii shalayta lagu tumayey ee laga firdhiyey wuu soo maray isagoo madaxweyne wuu soo maray isagoo gaajooday oo baahday wuu soo maray isagoo gaajo daraaddeed beerka dhagax ku xidhay saxaabi baa u yimay nabigo wuxuu ku yidhi ilaahay rasuulkiisii tumarada beerka qaaday ayuu yidhi bal waxaa dhibna haysataane hal dhagaxa buu ku xidhay nabiguna tiisuu ka fayday labuu xidhnaa nebigu isagoo gaajo daraaddeed laba dhagaxa xidhay wuu soo maray isagoo gurigiisa aan laba bilood oo isku xiga dab laga shidin dabba ka bixin wuu soo maray nolol qadhaadhkeed iyo wax kastoo ay leedahayba idan qofka taariikhda nebiga daraasaya calayhi salaatu wasalaam noloshuba way la fududaanaysaa si aada bay ula fududaanaysaa isagoo nebigu jiifa calayhi salaatu wasalaam kacbada dhinaceeda hadhka kacbada isagoo iska jiifa oo dangiigsan ayaa waxa u yimi saxaabi la yidhahdo khabaab ibnu larat dabeetana wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo waxa maad ilaahay noo baridid rabbi subxaana wa tacaala ha noo gargaare wuxuu ka cabanayaa
war idinka kuwa idinka horeeyey buu nabigu yidhi gafeedh birabaa lagu faydi jiray ilaa lafta iyo hilibka la kala saaro qof binaadam oo la torjar garaynayo dagod yar loo qodo ayaa gafeedh bira lagu faydaa ilaa hilibka iyo lafta la kala saaro qaar ka mida buu nabigu yidhi waa god inta lagu rido ayaa miinshaar hagso bahashan wax lagu miinshaar ayaa inta halkaa laga saaro ayaa laba loo kala goyn jiray ilaa laba u kala dhaco waa nooc torjar ka mida waxaasoo dhammi buu nabigu yidhi diintooda kamay celin jirin ee ilaahay baan ku dhaartay buu nebi maxamed leeyahay ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo uu ka socdo raakibku min sancaa ilaa xadramowt maa yakhaafu ila allah ka lugaynayaa uu lugeeyo sancaa ilaa iyo xadramowt inta u dhaxaysa isagoo aan ilaahay mooyaane cid kale u ka baqaya jirin riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan waa dhi'ba calaa qanam iyayga adhigiisa ka ceshada un mooyaane laakiin nebigu muxuu yidhi walaakinakum tastacjiluun waad degdegaysaan waad degdegaysaan hadduunbaa arkaysaan war taarikhda dunida dib u eego hore waay qofku ma aha inuu instantaneous nolosha marka la qiimeynaya hadduun lama eego hadda waxaa suurtagal inuu gaalku kaa xoog badan iyo kaa tiro badan kaa laakiin nolosha weligeed saan ahaan mayso saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam war nolosha bal dib u eega shidada iyo dhibaatadu faa'iidooyin badanoo ku jiraa jiri kara wax badanoo qofka laga rabo baa jira laakiin waxaynu u baahanay inaynu dhowr shay fahmno ilaahay wuxuu leeyahay wa antum alaclawna in kuntum muuminiin haddaa mu'mintiin idinka koraynaya ko waxaynu u baahan nahay inaynu fahmno cidda aad rumaysay waa alle subxaanahu watacaala ilaahayna waa alqawiy alcasiis ilaahay qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa alaysa allahu bikafin cabda wayukhawifuunaka biladiina min duuni waman yudlil illahu fama lahu min haad alaysa allahu bikafin cabda war ilaahay miyaanu ku filnayn baa alaleeya addoomihiisa miyaanu ilaalin karin aan masala idin sheego marka koowaad si aynu diinta dabeecadeeda u fahno nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam markay mushkiladda ku badatay ee dhibtu haysatay ayaa habeen habeennamada ka mid a alle dheelmiyey maka laga qaaday buraaq bahal la yidhaahdaa la saaray dabeetana waxaa la geeyey beytulmaqdis maka iyo beytulmaqdis intay isu jiraan intaasoo kilomitr bay isu jiraan ilaahay intuu maka ka qaaday ayuu beytulmaqdis geeyey beytulmaqdis asakhra meesha la yidhahdo inta dhagaxa la geeyey ayaa haddana halkaa laga dhoofiyey dabeetana fawqa sabci samaawaat baa la qabadsiiyey cirkaa loo bixiyey qur-aanka ilaahay wuxuu leeyay subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawla linuriyahu min aayat waxaa xuma ka hufan allaha subxaanahu watacaala addoonkiisii maka ka keenay ee qabadsiiyey maxay beytulmaqdis kadibna waxaa dhacay micraaj oo in la dheelmiyo shajarat almuntaha markii la marayay buu jibriil yidhi anagu halkan ma dhaafi karno kadibna nebigaa kor loo sii qaado ilaahay wuxuu leeyay linuriya min aayaatina min aayaati illaahi alkubra ayaa lasoo tusayay ilaahay awooddiisa wax ka mida iyo makhluuqaadkiisa lasoo tusay isla habeenkii baa lasoo celiyey oo la keenay beytulmaqdis isla habeenkii baa lasoo celiyey oo la keenay maxay maka waa distanis intee le-eg aalaaf bal malaayiin ilkilomitraat wala gantaal baa socda dunida waxa yaaloo dhan technologiga dunida yaaloo dhan ma socdo technologiga dunida ayaa loo dhamay maxay xidigaan yarna ma gaadho samaa-i dunya ma gaadho nabi maxamed waxaa la qabadsiiyey meel intaba ka fog
habeen keliyana lagu wada geeyey waana la soo celiyey hadii waahida mar labaadna ku noqdo hadaba siirada mar kale markan kale aan idin ku celinaya maxay tahay nabi muhammad alayhi salatu wasalam gaala inta heshiisay waxay tidhi waa dilayna go'aana baa la qaatay qabaailkaanu qaybino toban inaan hala soo saaro waa kaasi dabeetana seefta ha lagu wada kulmiyo reer bani haashim dhiigga cid ay u raacaan markay garan waayaan carab oo dhan laba dagaalami karaan waxa magtooda ay aqbali doonaan deysna hayna dhaafo magtana ha la qaato ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray inuu hijroodo nabi maxamed wixii awooddiisa ama awood bini aadam wixii ahaay oo dhan buu isu geeyey isagiiyo abibakar laba neef oo la fuulabay sii meel sii daajisteen oo dhigteen nin gaala ayay kiraysteen oo dhulmareena oo wadooyinka kala yaqaana cunay xidhxidheen safarkaasi ay kusii geli karaan goor aan dadku soconin si aan loo arag buu ka baxeen guryihii si ay u raad gataan buur bay fuuleen oo haddaad saxaaraa lugayso dee raadkaaga markiiba waa la helayaayo meeshaad ka baxday may u bixinba xaggii saxaare buuraleyday u baxeen koonfura iyadoo madiine ay waqooyi xigtay xaggii waqooyi may qabana koonfur bay qabteen si raatraacu xaggaa markuu ka doono aan hore loogu helina iyana xaggan u socdaan si aan loo raadin karin calaykum asalaam waraxma ayay buuraley galeen si ay u dhuuman karaan buu saddex habeen oo isku xiga god ku jireen godkaasay gaaladu intayse soo dul taagtay ayaa abibakar wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisii ayuuna arkay maa dhannuka biithnayni allahu thaalithahuma buu nabigu oo maxaad umalaynaysaa laba alle ku saddexiye laa taxzan ha murugoon ilaahay bay inala jireen laba alle uma coodaye meel ma guul daraystaane ha murugoonin godkii bay ka baxeen dhexda markay marayeen ayaa warka carabay markii ay weyday ayay waxay ballan qaaday ninkii xayan aw mayita madaxa nabi maxamed iyo abibakar ciddii keenta boqol halaado geel cascasa in madax kasta laga siinayo carabtii dagaalyahanada ahayd ee keymahooda iyo aimahooda iska joogtaa warkii soo gaadhay waa ka tilmaamaya saxaabigii la odhan jiray maxaa axadu saxaaba ka mida alashjaci ninkii ahaa suraqata bnu malik alashjaci wuxuu leeyahy anigoo naadigii reerkayga halkii lagu shiri jiray anigoo fadhiya ayaa midi soo galay buu yidhi markaas wuxuu yidhi halkaa laba nin baa sii socday oo aan u malaynayo maa uraah ilaa muxamed iyo saaxiibkii inay yihiin mooyaane cid kale u malayn maayo markaasaan idhi buu yidhi war waxba maad aragay war waa hebel iyo hebele waxba maad aragay iska fadhiso waxaan islahaa buu yidhi dhiiggooda yaan cidi kula qaybsanayna ad labada boqol ahalaad keliga heshide dabeetana jaariyad buu hoosta ka diray wuxuu yidhi faraskii iyo warmihii isoo qabo faraskii baa loo qabtay warankii wuxuu yidhi markaan iyaga ka baxay gurigii tegay waxaan siri buu yidhi waranka haddaad qaadato cadceeddu markay ku dhacdo walaacdiisa meelaha laga arkiye ciidda inta nafka u geliyaan jiiday buu leeyahy waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa dhiiggooda ayaan cidi kula qaybsanin aad adigu qaadatid xoolaa eh waa kii ilaahay dhulka la gooyey faraskiisii ee suurtoobi weyday nabi maxamed siiba ku nabad galay masala waaxida baan markaan rabaa inaan tusiyo nabi maxamed wax shan boqol oo kilomitir ka yar dhowr iyo toban maalmood buu socday maki iyo madiine inta udhaxaysa dhowr iyo toban maalmood buu lugeynayey oo godgelayey oo haraadayey oo lugeynayey oo soconayey oo la eryanayey oo u baqayey mar kalena habeen qura ilaahay intuu dhoofiyey maka inta laga dhoofiyey la geeyey maxay bayt lmaqdis bayt lmaqdis laga dhoofiyo xaggee la qabadsiiyey samada la qabadsiiyey maxaa ku jira marka ilahay miyaana awoodi karan markaan gaaladuba ay rabshada waday inta maka lagala boodo in la ydhaha war madiine fadhiiso maxaabay kuu daba socsocon waxay dhahdaan ta hore waa maxalu tashriif linuriyahu min aayaatina alkubra waa la sharfayay nebi maxamed inuu aayaadka alle soo arko ilaahay ba xooggiisa wax ka tusay tanina waa tashriic baa la leeyahy waa waxa layna rabo inaynu ku dayano innagaa layna itixaabay ilaahay awood uma waayin ilaahay dadkan kan wuxuu odhan lahaa gaaloo dhamay dhimo waa dhiman lahaayeen ama qasabku islaama waa islaami lahaayen wa huwa calaa kulli shayin qadiir biyadihi lmulk
أليس الله بعزيز ذي انتقام؟ أليس الله بكاف عبده؟ إلى القرآن كوح قلت المامي وري لهي ميان وحو البأود ميان قعنتي سوح ولبكو تشرين ميان وحو البصمايكرين. طبعا وحو البصمايكرين إمسا قوم بأي لهي دولك اللقوي. إلى القرآن كوح قلت المامي يقار وكار وقاد ودولك إنت اللقوي هدنا إنت يسوى سعودين ورمو دقحان لغو قراعي نارتا لغك ياني دبتنا دولك لغو أبوري قوم اللوط قال بقى الله تلمامي الشيغان يا أنا ربكم ولا على يا ما علمت لكم من إله غيري وبدأ أنت إلهي كلا تشحمك وصوغ الله يسوغون الرباحي وإلا هذا ما يتكسي يا له وإلا هاي يريد بختك أغير ريبيا سأضطك الضمبي وأنا أقول نغطه قال بقى إلهي نوت المامي اللي قيلي وقيل كل انتي كان معجاز نخل خاوية قال بقى الله تلمامي الصيحة قال بقى الله تلمامي مطر ولقو قرغي يعني إلهي وحي نوت المامي أمدنا لبابيي معنى دوام حي معنى حويا كو قفك مؤمنك وحو الربيسي وردونك وحان إلهي ربيني كمدعوه وحان الله إذمني مدعان ننحوق ويا ننحوق يريتون مجره لكن إنك الله إنا يتحامي إلهي وأود كريا دين تسين وقرقاره بدون أي شيء كن فيكون بأود سا وإذا أراد شيئا يقول له هدو أحدوري إلهي وحيد هذا كن فيكون وهانيا لكن وهي علماء دوين هذا إنك كترنا موضوع الامتحان إذن أذيك الله قال ربا مشكلة كستوكا هرتما دا امتحان كما كوغولي سنة سامسوات كون عيسا أذيك الله قال ربا مسألة كستا مصح بعد وقت جوابتي مسألة بعد وقت جوابتي أذيك الله قال ربا مشاكل كصوبة حيوانا إنها تصح وقت جوابتي سيد رادد أي ربي سبحانه وتعالى وحينا لي ولا تهنوا ورهم مرغونين ها ليدنين ولا تحزنوا هم مرغونين وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين وحلينا قربا مركز مهما ادب اركيسو هي مشكله دا يكون موقته ان ادرنته صبرك انه هي عدده اما قفك مؤمن كا waxa noloshiisu ku jirto haday nicmo ku soo martana inaad ku abaal shukri naqdid haday dhibi ku soo martana inaad sabirtid sabirku waa ibaadada darra wa iddati muslim hina nuzul albala wa ibaadada qofka muslimka laga rabo inuu barto marka dhibtu jirto saawgeed ba ilahay wuxuu leeyahay in tamsaskum hasanatun tasuuhum wa in tusibkum sayya yafrahu biha وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط إلى يحلي سبحانه وتعالى وردي وناجدين هاليرو منافقية قالوا كحمانيا وناجدين هاليري هدي حمايدن كل عانا وكفر حيان بيل هيري لكن إلهيم حين لي وإن تصبروا وتتقوا هذا الصبرتان صبر كي الله بانا أتكيستان لبا الله كعبسك الله بحنا وحي واجبات إلا قال ربينا تسميسات سميسان لا يضركم كيدهم شيئا ما إلهين وحي حدق مريقا يا ردم وحبين يالي ما يان رب سبحانه وتعالى قرآن كوحو كله لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور والله إنكوا يتحامي يا بايلة هلي حولها نفطة ببايد إنك شو قاعد دونت ولا تسمعن بايلة هلي كم قشين وكم قشين وكم قشين كوا قالوا بي عرب حمى بضن بايلة هلي سبحانه وتعالى أفحمى بضن الله إذن إله دنا ومغل دونت عن بايلة هلي ولا تسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إيه ومن الذين أشركوا أذى كثيرة أديت رب بضن باك مغل دونت عن بايلة هلي لكن ما الواجب علينا وإن تصبروا وتتقوا بإلهين فإن ذلك من عزم الأمور هذا الصبرتان وآت كيستان إذن ماشى وحي الله قفك مؤمن كهرت وإن الرميسي الله سبحانه وتعالى إنه هو القوي بيده الملك وهو على كل شيء قدير له ما في السماوات وما في الأرض إنه الله سبحانه وتعالى دوني دان حكم مركورة وإن الرميسي إيمان كم إذا إن أتقرطه دوني دتاني إنانو إلهي موقنين ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين بإلهين
war ma moogani baa alla leeyahay subxaana wa tacaala waxaanan abuuray qofka mu'minkii markaa waa inuu rumaysan yahay inaanu hadduu alla ku tiirsado inaanu marnaba nebi soo gaadhin saa daraaddeed buu nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam markay ugu adkayd wuxuu leeyahay laa taxzan ina allaha macana ha murugoonin buu yidhi ilaahay baa miceenna ah فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم إلهي بحسلوني كسود تجيب على لي سبحانه وتعالى وأيده بجنود لم تروها بإلهي عندما إذنك أيضا أركين بإلهي وقهيلي كون كان إلهي بأمامولا مركا قفك مؤمن كي مرنب معها قف dib dareema waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy cajaba liamri lmumin arrinka qofka mu'minka ayaab leh ina amruhu kulluhu lahu khayr wax kasta uu sameeyaba khayr bay u tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waayo wuxuu nebigu leeyahy hadday nicmo noqotana wuu sabray wuu ku mahadcelinaya shakar hadday noqoto buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam dhibaatana wuu sabraya labada goormaro khayr buu helaya buu nebigu leeyahy alayhi salaam qofka mu'minkii markaa ilaahay ma awood waayina adaa lagu itixaamaya waayo ilaahay muxuu ku tilmaamaya kuwa kale ilaahay wuxuu leeyahy mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti la bayti alcankabuuti low kaanuu yaclamuun mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliya kuwa ilaahay cid aan ahayn hiil iyo qaraabanimo iyo tal iyo gargaar ka doonay baa ilaahay yidhi tusaalahoodi iyo maahmaahadoodu waxa weeyaan kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta waa caaradii guri dhisatoo kale baa la yidhi guri caara muxuu celiyaa guri caara waa waxba ilaahay khayrkii ood ku tiirsato ama maraykan ku sheega ama mid kale ku sheega waa guri caaro in guri caaro ku tiirsan baatay ilaahay wuxuu leeyay cidda aniga ay dhinac marta ee ilaahay khayrkiis tidhaahda cizi iyo xoog iyo ka doona tamar kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut baa ilahay yidhi guri waxa u liita u jilicsan guri caara baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala macnaha meesha yaalla muxuu yiyey qofka mu'minka dannigu ilaahay ka qaba waa inuu fiican yahay saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala murugaya idinku dhicin iyo ducfi iyo liidasha toor ah mu'min ilaahay ku kalsoon noqo waxaynu u baahannay marka ummadda maanta muslimiinta ee caalamka ku nool waxaad moodaa dad badan inay hami jabeen niyad jabeen xaggan muslim baa lagu dilaya xaggan muslim baa lagu dilaya almashkala cindana awalan ilaahay waa awoodaa waxba inuu maalin qura kiciyo laakiin innagaa layna itixaamaya innaga imtixaankani xaguu ka yimi bal aan hal xadiid akhrino kuwa nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa uu baan warinayay wuxuu yidhi yuushiku lumamu an tadaacaa calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha faqaala qaa'ilu wa min qilati naxnu yowmaid qaala bal antum yowmaidin kahiir walakinakum ghuthaa'un ka ghuthaa'i sayl walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum walayaqdifanna allahu fii quluubikum alwahn faqaala qaa'ilun ya rasuula allahi wama alwahn qaala xubu dunya wa karaahiyat almowt xadiidkan u fiirso nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi waxaa la arki doonaa ama waxa dhowaan ah waxa dhici doona ummadaha dalaalka iyo baadinimada ku sugani dunida inta isugu kiin yeedhaan sida dadka xeedhada liha isugu yeedhaan haddii dad casuumad uu sameeyo ood casuumadda ugu yeedho markaa dadkaad casuumaysay oo dhan dee waa casuumad adiga lagu sameeyey waana wax fudud inaad maxay qaadato cunto ka dharagto saad doonto u googoosato nebi maxamed baa wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhadhowdahay inay umamka dunidu intay isugu kiin yeedhaan tusaalihiinuu noqdo sidii xeedho la wadaagaya midba gacantiisa gelinayo caalamka maanta u fiirso
ahlan al-islam baa inta la isugu yeedhay manaata dheema warsa dheema mid kala dheema dabadhil fiiro dunida meel kaga noolba dhe inta la isugu wada tagay ayaa kullu waahid yadli bidalwi mid boqol iyo kontan askari geeyay mid ka badan geeyaba mid waliba intuu boobi karaa buu boobay waxoodaa la qaataa waa la laayaa waa la booba waa la gumaystaa waa la dila waa wuxuu nabi maxamed ka waramaya calayhi salaatu wasalaam saxaabadii way yaabeen markaa waxay maskaxdooda ku soo dhacday talo waxa rasay u dhacay ma marbay muslimiintu inta yaraadaan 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 wax yar oo dabeetana la boobo ayay noqon doonaan qaaluu wa min qillatin naxnu yowma idin oo waxaas ma waxay ku dhacayaan bay yidhahen ilaahay rasuulkiisi ma intaanu yaraano oo dadka kale bataan ayaa deen nala dafaya markaasoo xabad xabad naloo qabanaya qaala bal antum yowma idin katiir buu haddana nabigu yihi maya maalintaasi waa badan tihiin buu nabigu yihi tira yari maaha tirakoobka muslimiinta inta kor loogu dhawaaqaa waa bilyan iyo 300 million dad badani waxay qabaan tirakoobkaasi inuu qalad iyo 2 billion inaanay ka yarayn laakiin ayan kaan bilyan dad ka badan oo bini aadama in inta haddana laysugu yeedho nebigooda kolba mid 5 million uu caayo ama mid ka sii liita uu booba ama qaada ama hagardaamaya ama isugu tagaa waa dacfi maxaa keenay saxaabadii way rumaysan ka riwaayeen waxay dhaheen miyaanu yarnay mayma yaridin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam walaakinakum gusaa'un ka gusaa'i sayl buu nebigu yidhi laakiin waxaa tihiin daad xoorta daad ku qaado oo kale ma yaridine daad xoortu daad xoorta waxaa la yidhahaa xashiishka iyo xumbada iyo waxaa markuu daadku meel jabsada uu wado xoorkan iyo xashiishkan iyo uska gan saaran uska gani meel lauma socdo meeshuu iska yaallay wuxuu qabtaa halka daadku qabadsiiyo dad itijaahle ma tiin meel uma socotaan xagga caalamku isaga socdaa unbaa idana u socotaan daad xoortu halba meel bay ka laabataa meeshuu ka laabtaba uu kala laabanayaa shakli ma leh form lagu loo yaqaano ma leh waddadu hadday soo dhuubato xoorku isku soo ururaa meel buu imanayaa hadduu daadku kala ballaadho wuu kala baahayaa shakli ma leh wasni ma leh miisaan ma leh oo wixii miisaan lagu degaa dhulku tagaa kuwani xagga sare bay ordayaan daad xoorta xagga sare cararta idan kaannamaa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo cahad inay iman doonto dadka muslimiinta iyagoo tiro badan leh ay noqon doonaan dad aan qiimo lahayn wasni lahayn afkaar lahayn mabaadi haysan waxba haysan kalbabqa dunidu waxay ku dhawaaqdaan kaga daba dhawaaqa xaggii loo dhaqaaqan isaga daba socda qiimo wasniyo caalamiyan aanay ku lahaynba hadday wax sheegaan iyo hadday shiraan iyo hadday aanu midnaba macno samaynaynin su-aasha isweydiinta leh markaa waxay tahay waa maxay sababtu markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum muslimka dhabta waa laga cabsan jiray waayo waxaa loo yaqaana inay yihiin dad tooda ku adag saa daraaddeed bini aadamku hadduu ku og yahay qof wax iska rabi karaa ama wax iska waabin karaa ama mabda' leh haddaad tahay warka lagula imanaya war macquula weeyaan oo waa qof lagu xisaabtamay laakiin haddii lagu og yahay inaad waxba tahay war ama cidima kuu sheegmaysa waa lagugu wadayaa ama wixii la doonaa lagaa yeelayaa walidalik buu nebigu wuxuu yidhi walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum ilaahay wuxuu gaalada qalbiyadoodaba ka saari doonaa baqa idinka idinka baqayaa mar haddii idinka lasoo hadal qaada lagu durduriyo cidi kama baqaysa buu leh baqahu wuu hadhay haye walaa yaqdifanna allahu fii quluubikum alwahn idinkana qalbiyadiinna wahni baa degi doona buu nebigu ku yidhi wahnigu luga alcarabiya wahni xanuun bay u yaqaaneen garabka ku dhaco waa loo yaqaanay wahni waxaa kaloo loo yaqaanaa ducfiga nimankana lugada carbeed way yaqaaneen oo carbe haye laakiin waxay garan kari waayeen waxaan intuu dadka ku dhaco wahni la yidhi iyo dadkuba uu saanu nasakhbaya maxay yihiin dabeetana waxay dhahay ya rasuul allah wama alwahnu farabaha wahni waa la garanayaaye laakiin wahnigan dadka ku dhici doonaa muxuu yihi qaala xubu dunya wa karaahiyatu lmowt buu nabigu yidhi alayhi salaam waxaa idinku dhacaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam adduunya jacayl iyo aakhira nacayb ama geeri nacayb
nabigu wuxuu ku sheegay xanuunka rasmiga ee qofka dadka mu'miniinta alla hadhi doona inuu yahay masalada tan adduunya jacayl xubu dunya waayo qofka mu'minka adduunka iyo aakhiro mu'minka saxa aakhira la wey acmaasha adduunya acmaasha aakhiro wuxuu horeysiyaa acmaasha aakhiro wax walba wuxuu ku qiimeeyaa aakhiro maxay ka goynaysaa janna goysaa ma naar bay goysaa waa qof aragti dheer oo meel badan ka fakeraya kooda siyaasigii kama fakaro dunida dowladanisa noqonaysa wuxuu ka fakeraa ilaa aakhiro dadkani maxay soo baxayaan time intervalka uu ka fakera uu ka dheer yahay bulshada tani intee bay ba-aysaa intee bay sii hagaagaysaa ama kooxdan waxa ku dhici doonta buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam adduunyadoo ay jeclaadaan oo isku nabaan iyo geeridood nacado geerida waxaad u nacaysaa aakhira waxba kaaga horeyn adduunna dee lagama dhergo labadaa bilyanna waa isku qabsanaysaana bini aadam lixdaa bilyan ee dunida ku kornoo la waa idin dhex maraya idan wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ku tilmaamaya waxa weeyaan dacfigu waa kan haddii kan loo helo haddii loo helo kan baa wuxuu yahay maxay waa mukhadar dhakhtarku markuu qofka rabo inuu qalo hadduu isagoo iska nool bidyada ku geliyo ka war daamawaad carareysa waad cabaadaysa waa lagu qabqaban kari waaye suurtagal maaha laakiin si shaqo lagaaga qabto waxaa la sameeyaa maxay bedovalse in lagu suuxiyo marka lagu suuxiyo bas waad sidhigaysaa shaqaa lagaa qabanaya markaa qofka mu'minka hadduu wahnigu ku dhaco suuximaadkiiba ku jiraa idan shaqaa lagaa qabanayaa qoladii maqasyadi iyo midiyaa sidatay waa ku qali karayaa si fiican baa lagu qalayaa waayo ma tihid qofkii dareenka lahaa ma tihid qofkii soo jeeday ma tihid qofkii caynkana caalamulislaami inta wahnigani ku dhacay ayaa la qeyb qeybiyey la googooyey maalinba dowlad la dilaa maalinba mid madax laga jaraa maalinba mid la maagaa maalinba madaxweyne inta la qabto ciidaladxa laga dhigaa yani waa liidashanimo ku dhacday bulshada tan waa bulshadan oo aan qiimo samaynaynin aan dadnimo lahayn walidaalik baa ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya walaa tahinuu walaa taxzanuu wahniyo idinku dhicin baa laleeyahay hadaciifina waaxida baan idin sheegaya waxay culammadu yidhaahdaan gabadh baa taariikhda ku gashay bay yidhaahdaan mafiiq xaaqin waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii gabadh baa timi qof dumara oo aan waxba haysanin masaajidka gudihiisa khaymad yar looga dhisay buul yarba halkaaso kale looga dhisay masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaasay deganayd dabeeta iyana waxay ka fakartay inay islaamka wax u qabato qof muslim oo caatil oo meel iska fadhiya ma jiri jirin inay islaamka iyana wax tarto waxay qaadatay fikradda ah iyaduna inay qaadato aragtida ah inay ugu yaraan masaajidka nadaafadiisa iyana inay ku guulaysato markaa iyana masaajidka ay nadiifin jirtay masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u aragtay shaqaday qaban kartaa inuu yahay masaajidka nadaafadiisa inay ka adkaato habeenkii dambe goor habeena wadkii u yimi way dhimatay saxaabadii waa la qaaday waa la maydhay waa la kanfay waa la kaxeeyey xabaalaha la geeyey waa la soo aasay khalas subaxii dambe ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiibu waayey markaasuu yidhi war meedayeen qoftii dumar ee masaajidka deganeen sena ilaahay rasuulkiisii o xalayta ay dhimato dee waxaanu isri nebiga gurigiisii uu tegey waxbaa soo kicinin ee dee waa soo aasnay wixii ay u baahnayd waa soo qabanay hallaa aadantumuunii buu nebigu yihi war maxay igu sheegi weydeen inay dhibatay kaalay xabasheedii tusa buu nebigu yihi xabasheedii intuu tegu salaad kusoo tukaday waxay culammadu yidhahdaan gabadhan mafiiqdeedii baa taariikhdii gelisay mafiiqdeedii baa ka dhigtay inuu nebi maxamed dareemay inay maqan tahay mafiiqdeedii baa ka dhigtay inuu nebi maxamed yidhaa hallaa aadantumuunii oo ay kusoo tukado idan qof salbiyi ma jiro qof aan wax tarini bini aadamka ma jiro argagaxuna waxba ma bedelo dantan meel iska fadhiisatana maxaynu samaynaa muslimkii dee jabiyo wakaasoo dhib baa soo gaadha ama wadankii la qabsay ama halka la qabsa meel waxba ma tarto waxa waxtara qofka muslimkii markuu noqdo qof camaliya qof ijaabiya qof nolosha wax kusoo kordhinaya idan waxaa lagaa rabaa kow inaad ilaahay rumayso sabirtid kalsooni ku qabtid mabaadi'daada ku sugnaatid
خامسا وحا لغا ربا ان قف عمليه نقطه قف شقينيه ان نقطه هدي قف ولبا انت اودو وقبانيو بري هري وح ولبا دمان لهاي قف ولبا قف ان وح قبان كارين ما جرو والنبي محمد عليه الصلاه والسلام وحي بلغوا عني ولو ايه ددك ايي غارتي ايادنا هنقته ميدان فاتحه قورميد كو جرا فاتحه ويمسا ايضا تضبا ايضا tadabada ayadood waxay u baahan yihiin in maxay la gaarsiiyo dadka kale taa macnaheedu waxa weeyaan qof aan wax qaban karin ma jiro laakiin waxa soo ururtay dadkan amaliyeen ahayn hadii bay leenay gabadhe ay mafiq taariikhda ku gashay oo nabi maxamed ku xusay oo uu leeyahay maxay ogeysiin weydeen oo ka daba tagay waxbaasheedii ku tukaday imiseen awoodna markaas laakiin waxa islaam ka soo bixisi waxay nagu raajinayaa dadkii wax awoodayo wax qaban kari la acmaashi oo dadku ay qaban kari laayeen waxaan ku soo koobayaa marka dunidan ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala isagaana gagadinaya dadka muslimiintiina walilaahi alxamdu nicmay ku sugan yihiin laakiin in yar bay u baahan yihiin nicmay ku sugan yihiin oo iimaan bay haystaan nicmay ku sugan yihiin oo dhulka ilaahay abuuray dhulalkii ugu fiicnaa bay haystaan nicmay ku sugan yihiin oo macaadinta iyo enerjiga dunida lagu hayo hadday mid cadceedee tahay iyo hadday mid dhulku jiray ba tahay kii ugu badnaa bay haystaan nicmay ku sugan yihiin oo bashariyada marka la eego da ahaan da-da ugu fiican bay joogaan oo dhallinyaraa nicmay ku sugan yihiin oo waa bashar bilyan iyo badh ku dhodhow oo tirada intaasi leeg nicmay ku sugan yihiin mantaqada ilaahay dejiya mantaqa istraatiijiya oo dunida dhammaanteed isku xidha xoogaaga qaraasinada soomaaliyeed baa qaaq dunida ka samaysay maxaad u malaynaysaa inta caalamulislaam ay dego haddii islaam uu xukumi karayo nicmay ku sugan yihiin laakiin waxaa ka maqan tartiibul umuurkii baa ka maqan waxaa ka maqan gurigooda inay hagaajiyaan uma baahna cid kale laakiin waxay u baahan yihiin gurigooda inay hagaajiyaan waxay ku hagaajin karaanna waa hadday usoo noqdaan islaamnimadooda iyo diintooda hadday kusoo noqdaan marka waxaan ku soo koobayaa insha allahu tacaala si aa fursada ku weysweysiisataan u heshaan ilaahay aan ka cabsanno subxaana wa tacaala murugo iyo baabkana iska dhaafno kalaam badan ku saabsan xusniga iyo murugada iyo shareecada qiimaha u qaybiya waxaasi waan iska soo dhaafaya laakiin waxaan ku soo koobaya qofka mu'minka inuu noqdo qof amalna leh rumaysanna dunidan in ilaahay wado isagana wixii laga rabay in lagu arko wixii laga nahiyeyna inaan lagu arag asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu jaza allahu cana khayran sheekhina alfaadil sheekh mustafa xaaji ismaaciil intuu noo soo jeediyey oo kelimaad ah ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inagu anfaco subxaana wa tacaala isagana ilaahay ugu daro maalinta qiyaamo miisaankiisa xasanaa